أجر وطهور وشفاء ويقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء. لا بأس عليك ولا وجعا أجر وطهور وشفاء. وحن أغاني إن دد بضان أي آميسيهين إن عضو هذا قاركود أن لغا بسكون تالي أجل لغيد وحن أوكلفتي أن نغوان شعلين إنا صوب بندقنو تدكي بلا آدن كاها إلهي سبحانه وتعالى أعافيي هذا دنتان وخصبتي سي أي أغادان كو آميسان إن عضو هذا سيدا دي كاركا سنكورتا كانساركا عضو هذا أن لغا بسكون ay sheegan dhakhaatiirtu dadkii ka biskooday ee Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ka caafiyay ba soo bandhigeen. Bismillaah salaatu wa salaam ala rasuulillaah. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa ta'aala oo isoo wax walba noo suurta geliya. Mahadsana aad iyo aad u badan tahay. Labaadna insha Allah Farxaan Cali Dimbil ayaan halkan aad uga mahad celinayaa. Waxa ay hayay xanuunka kelyaha kaliba waxa ay iga jiray dhagax kelida dhagaxa iga jiray aad bay ii dhibi jiray. Dhakhtarku wuxuu igu yiri dhakhtar baa waxa kugu jiray dhakhaatiirta caadiga waxay igu yiraahdeen magaalada waxa kugu jira dhagax. Marka waxa weeyaan Ilaahay Farxaan buu keenay magaalada Dr. Farxaan buu keenay waan u tagay xaaladeedii baan soo siiyay. Waxa isiiyay daawooyin kiniino maxay ahayd tolay dawo fiican buu siiyay dawadii kiniinkii uu isiiyay wuxuu burburiyay dhagaxii dhagaxina waa iga soo daatay oo waa kaajay. Alhamdulillah maalinti baa igu dambeysay hadda muddo dhow sanaa baa ka dambeysay weli kaliidii kaliyihii laygama qaban. Alxamdulilaah mar dambe oon jakan iska qaaday waxaa la yidhi wax dhagaxii kuguma jiraan xanuunka lafa xanuunka sidoo kale aad iyo aad baan uga ladnaaday isaga iyo Dr. Farxaan iyo shirkadiisaba aad baan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay shacabka reer Garoowe.